marka laakiin nima ragaatiin meedin kala qabanayo bachelor ayaa la isku rafo laakiin kadaayd sida naaga sida dumarka muhammad waa tahay waa idin salaamay dhammaantiin inta daawanaysa muuqaalkan yar aan ugu talagalay in aan ka bixiyo reaction aan ka bixiyo somalana isku degdegen waata soma okay waa kala googoosanaynaa waxayna wixiina anfacayaan ka qaadanay inta kalena tuureyna okay hadda waxaa isku degan oo karbaash laysla dhexmarayaa oo hees ah I like it dagaal haddii micnaa gacanta uu gaaro waxaa ka fiican sanatay adigana sanatay soo dhaa anna sanatay ku dhaa bello anigu ku rafan maayo arrimaha kan arrima aan la gelin laayo haye okay wasbi iyo kinsike micnaa karbaashka micnaa caadi u sheegayna mugta micnaa lablaabi waxaas ma jiro caadi daarta u sheegayna heestan walaa soo diray waa fiiri heesta kinsikena waa fiiri laakiin keliya waxay ku xun tahay labadaba dumar lee la sheego waxaa tahay dumar sida dumarka isku cadaysa inta dumar walaalayaa laakiin dumar anag dhanka wada imaane mafahanta na waa dhalnay waxawaaye sheekada dhan dumar waay dumar la-aantooda dee meeshaan lama fadhin lahayn mafahanta taas keliya aan kaga cudur daaranayaa labada hees oo baraha bulshada isku soo dhaafinayaan inta kale laakiin hala baasha dhalinyaraa tihiin kuna shacbiyadu leeyahay midkaana shacbiyadu leeyahay halees garaaca sheegtee laba kun heesa soo baxda ani meeshaan waxaa u fadhiyaa inaan hadlo so laakiin hooya ha laga daayo iyo gabdhaha ha laga daayo gabaraa tahay caami ad gabaraa tahay gabaraa tahay naga daaya tee gabaraa tahay okay let's go abuu kabaa xataa rinjia la mariyay mar hore samey nigan usibi mar hore samey ayo mar hore samaysa yaa gadaal samey hadulduulin darbiga qabso ha degdegin damir isku yeel ha ku degdegin geedaha soo dhiib mar hore samey ani mar hore samey hadulduulin darbiga qabso ha ha ku degdegin geedaha soo dhiib masdhahay geedaha soo dhiib geedaha soo dhiib adig hoos igu soo qor ma fahmu yaani mar hore samey ani mar hore samey haddaad bilaad boojaad ku jirtaa madaxada hoos lugahada kor see dareeme xaggee maruusa see dareeme xaggee maruusa gabdhuhu waa jeliin raguna waa digniin qaarkood waa damiin dalxisku waa muhiim gowtel fadamiin wada gabdhuhu waa jeliin raguna waa digniin qaarkood waa damiin muusigayga dhegayso magacayga ka fogow waa balaayo abegaataya wasibi magacaaga balaayo miya magacayga waa balaayo horta deriya raab raab sidiisa ba micnaha waxa waaye dagaal qofaa isdagaalsan tihiin waa soo raab micnaha raab ma aha romantic ma aha raab waxa waaye saale waay laakiin videogan wuu qurux badan yahay videoga oo wasabi aad u qurux badan yahay oo micnaha I like it designka been in la sheega ma fiicn mogtahay designka I like everything oo video ku saabsan yahay hadda hal daqiiqa iyo 2 second aasoo daawaday idinkan daawateen aad iyo aad u qurux badan yahay maadaama dagaal uu yahay inkastoo qoyd guufi oo smoke oo qaxa
أنا ما أتقانا ما جاي وبلايو أكيد لك أسكترها أبو عسل روا لكن فيديو وفيديو وحقه ده ما فيديو ده قال ما فيديو مكذاب نسكت ده يو معنى ما فيديو ده قال ما فيديو ده قال ما لكن أريد ده قال حكس ده بعد تاي ناقة هرت ده بول برسو مرسو شفصة وحكس ده بعد تاي اللي بح ناك نينك إن ناكته اللي بح وحم خلي جرب ناكتا خطر دلاء وين ها مخلي جرب إنه هذا ده أكتر كومنتيك أدول دول إنت بيجا قبسو ها هتك تجين تمير سكيل ها هكود تجين كده سو ديب مرهورن سمي أنا مرهورن سمي هدات بلاد بوجات كتير تاب مدى هذا هوس لوا هذا أنا أنيجا مرهوران سميي ادي لكن هدا بلاو بوجا كوجستا معنا مرهوران سميي دي انو حان هدا اوكي سيدريمي حكي مروسا معنا قف او بحسنا لقد لو يميا سيمري حكي دريمي مروسا شكو حم شورا رقا كشيحة شخصي تو شخصي ما نيقى صاحبي نولا شقات وبرانك اوقات وما دادي في سهات فشل بي دونيا سور بي جيديا يدي كإلمينيا نكو ويس ديليا وحان فورت طيب براف ديزاينة وحد وضطا خدي في رينة قوري قيني اسك جوب ركا لقاد لو يهد وحان فورت اي لاك قحيا للسارين وحيا معنا يا ورتا ساندويتش اي لاف ات اني رد مركي او على باشال انا قد ما راح يسنين لكن وحياه قاري علي قداف توبا كل شيء لك بحيث تفن كان انا اريانا ليا بنيو اريانا ليا شو هو كل شيء badan ku faa'iide wali aan ku fashil me fursad baan ku haystaa ina kugu feestay nolosha fashilo ana ka digayo eero arbista marna aan anaanto ida aan ku cishto qorta uga soo silis adul dul in darbiga qabso ha hadag tagin damir isku yeen ha aku dek degin kita tu. Gudo, dah aku jodoh. Hey. Marhoran sami, hadat bilad bojat kudrta mada hada host luga hada kor. Se dare me hake marusa. Rab, malas kuna hari sana. Bis, lakin erigan se dar dumar ka usku adenu sa iyo shuwa kudla shi iyo. معناها كشتو حانوس ميسين دبكينا او رابايا او معناها بلشادو حسو قد بناكلي وحالي نوس ميسين حال شيء اللي قعد سنة او اه هويو اي ابايو حالا قد داعي Hey! What kind of world is this? انت كلاتنن حالا باشالو رقاتين اسيقان ان كينج سي كي ميشتو اعدينا واقصو دوغينا لكشان واقب بحنينا دبعان وسمي واركي تكتوغو كجري مرك لكن لما رقاتين مينين كلا خبنايو باشال عادة لسكرفو لكن كدايد سيدة ناقا سيدة دو مرك محمد الله هو انتي سويا انتا سانك بحي وكليب كيرا ريكشك اكبحينا وزبي يوكين سيكي اها نووذا جو جن لبدينا سو سعود No other shaker.